بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانو ونكسان إذي لهانتين بدا وضيال يا صاحي بيال كسو دوادا البرنامج كيني دبك هادل وإنو كو يغي دونو وراركي وغو دنبيي إردان كاس إيا دلك إيتو بيا عردين كاينو مامور الكاها ديغان كاسي عانفارتا أيا كان هادلي تليا كو حيغان كي عيدا مدى غار كاها ديغان كا عانفارتا كاسي وغو غوستي لنكا إياه تي بيا لفتا sidoo kale sababta uu sa reesul wasaaraha dalka Ethiopia ula kulmaynin Samata Bawa gabadha ka socotay hay'adda USAID ka ee dalkaasi Mareykanka ayaynu iyadana hadul istaagi doona waxa garab kaga fadhiya saaxiibke barreelkaas barre soo dhow bal wararkii ugu dambeeyay Ethiopia gudeed oo maasan tahay dawadashan aan salaamayna dalka Ethiopia sidii wararkii horeba aan ugu sheegney wali waxa ka oolosan colaada tikreega iyo u dhaxaysa waxa weeye ciidamada hubanta ah ee ka socota xuduudda dhanka canfarta iyo dhanka axmaarada iyo dhanka galbeed ee gobolka tikreega ee dagaalku waxaad moodaa marba mar ka istamaaysa wuu sii cuslaanaya waxa weeye labada dhinacna waxaad moodaa in ay abaabul xoogan iyo maartay hub ishoob urursi iyo diyaar garow xoogan iyo isxoojin in ay wadaan marka aan fiirno tikreega mid ka mid ah mareegaha ay iyagu warbixinada iyo propaganda iyo xogahooda dhanka dagaalka ay soo dhigan waxa weeye sawir ay soo dhigan waxay ku sheegeen in ay joogan oo ay sawir ku soo galeen waxa weeye laanta bangiga ee B International ee waxa weeye magaalada Lalibela oo hore ay u sheegeen inay qabsadeen laakiin aysan jirin xogo iyo ila madax banaan oo xaqiijinaya iyagu laftirkooda ila hadda sida ay sheegteen mooye ma jirto cid kale oo xaqiijisay haday noqoto maamulka axmaarada hadii ay noqoto yadeen noqoto dawladda federaalka midna ma jiro marka dhowr meelood bay soo bandhigeen oo Lalibela iyo magaalada ka tirsan Wolo oo labadaba waxa weeye ay iyagu ay ku sugan yihiin sawir labada meeloodba ay sheegteen midkiiba hal sawir bay soo raaciyeen oo ay leeyihiin ama ay ula jeedaan cadeyn in aan ku suganahay meeshaas laakiin ila madax banaan oo xaqiijin kara ma jirto maamulka axmaalada ila hadda kama hadan dawladda federaalka wali maysan ka hadlin dagaalkuna wali waa uu socdaa meelaha ugu adagna waa Lalibeladaas iyo gobolkan Wolo dhinacan canfarta dhinacan galbeed xuduudda dhanka Suudaan iyo Tigreega ay wadaagaan oo ciidamada huwan oo kuwa maamulka axmaalada iyo kuwa military ku sugan yihiin meelaha ugu adag ee ugu culus ee uu ka socdo waa meelahaas weeye dhinacan canfarta marka hadaan fiirino xalay ilaa hadda ilaa maanta waxaan tabinay nin isku sheegay inuu yahay taliye ku xigeenka ciidanka gaarka ah ee maamulka canfarta inuu ku biiray TPLF isla markaana uu sheegay in madaxweynaha maamulka canfarta iyo maamulkiisa ay dadka been iyo khiyaali u sheegayaan dadkuna ay taageersan yihiin TPLF hadalkaas waxaan u dhignay hadiiba saas ay tahay oo tagay ku xigeenkii ciidaha gaarka ah ee canfarta uu ku biiray TPLF inay jirto saameynta iyo culayska TPLF ay leeyihiin gar ahaan dhinaca canfarta dagaalada ay ka wadaan taasna ay keentay in ninkan uu ku biiray laakiin maamulka canfarta ayaa si rasmi ah uga hadlay ninka waxa weeye ku biiray TPLF maamulka canfarta wuxuu sheegay in ninkan aysan jirin wax shaqo ah oo eriyay oo mar horeba shaqada laga eriyay waxay sidoo kale sheegeen warbaahinta ay la wadaageen inaysan jirin wax ciidan ah oo uu la goostay oo la socday oo TPLF ku beeray sababtoo ah isaga waraysi uu bixiyay wuxuu sheegay in isaga iyo ciidan uu la goostay oo la socday oo ciidankii isaga uu taliyaha waa ay maamulayay ee horjoogaha uu ahaa inay maartay kula beereen TPLF oo la socdeen maamulka canfarta marka waxay xaqiijiyeen oo ay sheegeen iyagu inkastoo ila madax banaan aysan jirin laakiin maamulka canfarta waxa uu sheegay in ninkaas mar hore shaqada laga eriyay isla markaana aysan jirin wax ciidan ah oo uu la goostay oo TPLF ku beeray marka arintaas way diideen waxba kama jiraan bay ku tilmaameen maamulka canfarta laakiin ila madax banaan oo xaqiijin kara in ninka mar hore shaqada laga eriyay iyo inuu ciidan watay iyo in kale ilaa hadda ma jirto laakiin warkii hore ee soo baxay waxaa beeniyay qaabka mayn beenin ninka inuu TPLF ku beeray laakiin inuu xil hayay bay beeniyeen waxa kaloo sheegeen in xilkii mar hore laga qaaday waxa kaloo ay beeniyeen in wax ciidan ahaa uu la goostay oo uu watay markuu TPLF ku biiray laakiin meesha maysan ka saarin in TPLF isaga uu ku biiray oo uu tagay haddii ay run noqoto maamulka canfarta war ka soo baxay oo xaqiiqo ama dhab uu yahay oo ninka mar hore shaqada laga eriyay waxaa dhici karta
إن وجر خلاف نكن يود حي بحوي مامرك عن فرته ما دام ونن علوس هذي وهذا كحيين كي أيضا كجارك هاي عن فرت خلاف بمرك استجى مامرك عن فرته ود حي وعد عكرته إنه وقف أيديستي سو يجا مارت ود برتبيه إنه تي بي إل إف كبيره سو يجا مارت هذي وربا إن وما أو كأرجوست أما هو كسميه يوم مارت هو أرجوسته إنه دنا عمل ساره وحوي أوزله أيام مدة إنه وحوي أي نقطتي قابكو وهبن تحسن أيكو قصبتي إن استجى تي بي إل إف oo ku biiro si maamulka canfarta uga argoosta saas ba macnaha aan sidii kara oo dhici karta hadiiba ay jirtay in shaqada laga eriyay maamulka canfarta wuxuu sheegayna ay run tahay tan iyada inuu ciidan la goosto iyo in kale iyadana maamulku waa diiday laakiin ila madax banaano xaqiiqin kara ila hadda ma jirto maadaama laakiin oo kulliiba aha ninkii tay ku xinka waa ciidanka canfarta waxa dhici karta kulliiba dad isaga daacad u aha ama ha noqdaan dad isaga maartay la fikir ah ama ha noqdaan dad isaga قبيل هان كلو وادعي كرتا إني جيران كوح عم بنين أو لقوس وادعي كرتا لكن إلى هدا إلى ما لح بنان وحقيقة جنكرة مجرتو مركز لقاس وتو شجع شدي سيه هراء إنه تي بيلف كل بيرة هيد إيو شجع شدا ما ملك عن فرطة إياه إن هدا نكاسي وحوي أو صنعين نن حوي مسؤولها أو مرة حلك لقاضي isla markaana ay seen jin wax ciidan ah oo la goostay waa tahay barro waxa hore aan u ogeyn deegaano ay qabsadeen xoogagan TPLF oo gudaha deegaankaasi aan farta inay ku soo bandhigeen dad shacab ah oo ay dhex galeen oo aad u soo dhaweeyay sidoo kale odayaasha dhaqanka arrimahaas hore maamulka aan farta ma ka hadlay maxay isaga yiraahdeen may maamulka aan farta hadda dhacday ugu dambeysay oo hadal hayn badan dhalisay oo ninkii asagu u warbaahinta la hadlay iyo baraha bulshada oo aad waxa weeyso warkiisii iyo macluumaad la xirra ku biirtaankiisa TPLF la soo bandhigay bay iyagu ka jawaabeen oo ay hadalkooda uu ku koobnaa laakiin wax faahfaahin oo dheeraad hadda aan ka hayno oo inta ka baxsan ma jiro waa tahay hadii aan u laabano dhanka ee deegaanka amxaarada dagaalada adkaay ka socday waxaynu maalinimada shalay ay soo tabinay in magaalada waldiya la duqay iyada wax waro dambe ma ka soo baxeen xageysa lagu kala maray aaga ila hadda hor dagaaladu aagaarka magaalada waldiya oo ah magaalo istaraatiiji ah ka socdaan laakiin ma jirto ila hadda wax xog ah oo dambe oo shalay ka dambeysay ahmaradu way ka hadleen qaarkood waxay sheegeen in waxyaabahay lagu soo tuuray ama duqaymihii TPLF dhankooda ka yimaaday aysan jirin cid ay waxyaalo ka soo gaadhay magaaladana aysan soo gaarin TPLF dabcan iyada ayaa ka dambeysay madaficaas lagu soo garacay magaalada waldiya marka dadku wali waa ku socdaa magaaladaasna ilaa hadda wax xog ah rasmi ah maanta ka soo baxay ma jirto marka meelahan inta badan dagaalku ka dhacayo xogta laga helay aad bay u kooban tahay marka laga reebo dhinacyada xogaha iyo macluumaadka iyo wararka ay soo tabinayaan guulaha ay kala sheeganayaan iyo deegaanada kala qabsadeen iyo maxabiis laga soo tago ila madax banaan oo dhulkaas gaari kara oo waxa weeye si rasmi ah u xaqiijin kara xaaladda dhabta ah iyo sida wax u jiro iyo khasaaraha ma jiro laakiin waxa la qiyaasayaa dagaaladan inay aad u culus yihiin khasaaruhu uu aad baaxad u leeyahay laakiin aysan jirin cid madax banaan oo xaqiijin karta maadaama aan ogeyn marka dagaalka waqooyi Ethiopia uu ka bilowday dawladdu inta badan waxay jirtay isgaarsiinta marka ay jirtay waxa aad u adkayd marka in la helo xogta dagaalka hadda la fikirayo isgaarsiin badan ma jirto TPLF waxay ka cabanayaan xayiraad in gobolka ay saaran tahay weli marka waxaa jirta in dhanka isgaarsiinta goobaha dagaalka ay aad u yar tahay iyo in la helo macluumaad sax ah taasna dawladda la fikirayo marka aad fiiriso inay ugu tala gashay si TPLF aysan wax caawimaad iyo wax taageero aysan u helin iyo in maaratay wax meesha ka jira caalamka uu arko dadka dawladda ay ka hortagtay saa daraadeedna ay dhanka isgaarsiinta ay aad waa tahay bal aad sababa inu eegno ra-iisul wasaarihii dalka Ethiopia Abiy Ahmed wuxuu sheegay in gabadhii sameyta baw aad loo buunbuuninay uusan laba kulmaynin bal xoogaha ugu dambeeyay horta samanta baawa magaalada dhiso way tagtay markay tagtay qoraal Facebook soo dhigtay waxay uga hadashay xaaladda gobolka Tigreega marka qoraalkaas Facebook ma ahayn qoraal ay soo dhigtay Twitterka waxay ku sheegtay oo ay tiri TPLF inay ka baxaan deegaanada canfarta iyo xamaarada ciidanka eritreanka waa inay si joogto ah inay uga baxaan gobolka Tigreeg si fiican ciidamadan kaleetana waa inay ka baxaan gobolka Tigreeg si fiican qoraalkeedu intaas buu nuxurka ama inta macnaha ugu weyn ayuu ahaa si fiican maadaama islaan waxa weeye Mareykanka
aad dalka Mareykanka muhiim ugu ah oo waliba siyaasadda hadda waxa dib u soo magacaabay oo soo galiyay Joe Biden madama xisbiga wada jamhuuriga iyo kan dimuqraadiga aysan isku siyaasad iyo maaratay isku qorsheyaal ahayn ee in badan marka markii imanaysay aad waxa loo tuhmayay iyadu xogta iyo macluumaadka Ethiopia ee ay Mareykanka ama dalkeeda ay la wadaagto inuu noqon doono wajiga dhabtaha iyo qorshaha iyo talaabada Mareykanka uu ka qaaday Ethiopia in lagu saleyn doono mar walba iyada waxa ay Ethiopia ka sheegto iyo xogta ay halkaasii ay maartay ay u gudbisay Mareykanka sadaadad iyadu markii rais wasaaraha maysan la kulmin waxay la kulantay wasiirka nabadda gabadhan la dhaho mufriyad kaamil oo gabadh muslimada iyo waxa weeye dad kale oo mas'uuliyiin ay la kulantay laakiin ra'iisul wasaaraha iyo kuxigeenkiisa maysan la kulmin oo de xubnaha dawladda Itoobiya ugu sareeya ah marka inaysan la kulmin ma wuxuu ahaa qorshe abiyi uu ku diidanay inay la kulanto islaantan ma wuxuu ahaa qorshe kale oo Mareykanka uu islaantan soo faray oo ahayd hal kulmin abiyi waa Dambeeyay mise ma kala cadeyn karo laakiin qoraal uu soo dhigay abiyi axmed yaa moodaa in uu qeexayo oo uu ka turjumayo sababta aysan isu arag ama aysan u kulmin isaga iyo islaantan saameynta lahayd sababta isaga markaa wuxuu ku sheegay sida qoraalkiisa aan dadka ula wadaagi doono inuu san diyaar u ahayn inuu qaabilo dad iyagu madaxbanaanida iyo qaranimada Ethiopia duulaanku ahaa ama maartay riwaayad khayaali ah u jilaya qoraalka markaa uu soo dhigay waxa uu ahaa ma qaabilayno oo iyada uu la jeedo mana qaabili doono oo mustaqbalka uu la jeedo cid kasta dad wada riwaayad ka dhan ah masiirka danaha iyo wadajirka waxa weeye dalka Ethiopia hadalkaas oo aad moodid in uu jawaab u ahaa waxa weeye samanta baawa iyo sababta aysan u kulmin isaga iyo islaantaas waxa kale oo afayanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia dhina mufti u sheegay in samanta oo aan imaanin lagu wargeliyay in aysan la kulmi doonin ra'iisul wasaaraha marka dawladdu sida ay sheegaysay iyada dhankeeda marka aan feerin dankooda iyo sheegashada marka aan fiirino hadalka rais wasaaraha iyo midkan afayanka wasaaradda arrimaha dawladda marka aan qiimeyno micnuhu waxa weeye rais wasaaruhu waxa weeye wuxuu ku wargeliyay ama lagu wargeliyay inaysan isaga iyo iyada kulmeynin oo aysan is arkaynin uuna u arko iyada iyo isagu inaysan maarta isku taytal iyo isku darajo aysan ahayn isla markaana iyadu ay wado qorshe iyo maarta wax liddu ku aha madax banaanida wadajirka iyo masiirka Ethiopia saa daraadna isagu uusan ula kulmeynin laakiin wasiiradiisa qaar ka mid ah oo u diray saa ula kulmaan ayna u ogaadaan ujeedka safarkeeda iyo maaragtay danta ay leedahay iyo wixii ay u socotay intaa weeye laakiin wixii maadaha gadaashiisaha ee qarsoon iyo xaqiiqada rasmiga ah ee jirta ila madax banaan ila hadda xaqiijiyeen ma jirto mana ogin laakiin wixii soo baxa kulliiba waxa muddo maalmaha ta socda in aan loogaan doono duu baa wadaa u galaaday aadi aad waad mahadsantahay barreel kacaase daawadayaalintaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan inta aynu ku kulmi doono barnaamijyo noocan oo kale waa baahda dhabka hadal oo idinkaga sii tagaya asalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh